duhurnimadii maanta dagaal xoogan ayaa dhaxmaray ciidanka halusuna ee ka taliya qayb ka mid ah gobolka Galgaduud iyo ciidanka 22aad ee saldhigga kula magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Galmudug dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Mirargur oo 3 km u jira degmada Dhuusamareeb ee xarunta oo ah maamulka halusuna waxa uu yimid dagaalku kadib markay ciidanka 22aad ee weerar ku qaadeen deegaanada halusuna ka arimiso inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi ay ku gacan sareeyeen ciidanka halusuna oo haa ku sugan goobaha lagu dagaalamay dhanka kale maamulka Galmudug ayaa beeniyay in wada hadallo ay ku dhaxmareen magaalada Cadaado maamulada Ahlusunna iyo Galmudug wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cismaan Aadan Masagawa oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa sheegay in Maxamed Nuur Galaal oo xalay soo gaara Cadaado oo san wakiilka ahayn Ahlusunna uuna yahay oday Soomaaliyeed oo samaha jacal Galmudug iyo Ahlusunna wal jamaa'a hasa atem general Galaal markii uu ka tagay meesha wuxuu wareysiisay BBC da isagoo sheeganay inuu dhaxdhaxadinay laba madaxweyne isagoo sheegtay in labada dhinacba mandate uu ka heesto qoraallo uu heystay taasoo ay beenisay Ahlusunna oo ay idaacadaha ka hadlayna yiraahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wada hadallada uu sheegay ninka mas-uulka inkastoo ni magaciisa xigan waxaan u arkaynaa General Galaal inuu yahay nin oday oo Soomaaliyeed oo samajecla ah laakiin waqtigan xaadirka aan wax mandate ka haysan labada dhinac ee uu leeyahay waa dhaxdhaxadinaya si kastaba ha ahaatee saasaan dagaal ayaa ka dhex muuqata maamulada Ahlusunna iyo Galmudug oo ka wada arrimaha gobolka Galgaduud lamana oga halka ay xaaladu ku dambeyn doonto Cabdirsaaq Al Cadaala Telefishinka Star TV Cadaado